soo dhawaada saaxiibyaal barta ciyaaraha tiyuub waxaa gordho soo idlaatay ciyaar u dhaxaysay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham kana tirsanayd horyaalka Premier League sida aan la socono toobar Johan Klopp iyo kooxdiisa waxa ay joogeen gurigooda cidna ma saadaalinayeen in laga badin karo ama baa ugu yaraan ay baraaji heli karaan sababtoo ah Liverpool natiijooyinka kulamada ugu dambeeyay iyo kulamada adka ay soo martay bilihii September iyo October aan la soconay saa darteeda Klopp iyo kooxdiisa hadda waxay ku badiyeen laba gool iyo eber labada goolna waxa u kala dhaliyay Mohamed Salah iyo xiddiga lagu magacaabo Shadran Shaqiri Klopp wax badan ayuu ka bedelay shaxda inkastoo qaar ka mid ah ciyaartoydii dhaawacnaa kooxda u soo laabteen kana soo muuqdeen kursiga keedka sida xiddiga lagu magacaabo Jordan Henderson kabtanka kooxda Liverpool waxaa sidoo kale kursiga keedka ka soo muuqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Naby Keita oo daqiiqadihii ciyaarta lagu daray bedel lagu keenay Fabinho oo beryahan kusoo bilaabanaya qadka dhexe waxaa loo arkaa inuu yahay ciyaaryahan ugu yaraan xallin kara Liverpool marka ay weeyso xiddigii ka dhaawacnaa sida Henderson, James Milner iyo xiddiga la yiraahdo Naby Keita Liverpool weerarkeeda Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino waxay u muuqataa in wada shaqeyntooda ama gool-dhalintooda ay aad u yaraanayso siiba xiddiga la yiraahdo Roberto Firmino wuxuu u baahan yahay inuu gool-dhalin bilaabo caawinaadna ku dadaalo ciyaartoydiisa Klopp wuxuu bilaabay in Shaqiri uu in ciyaar siiyo marmar garabka midig ee Mohamed Salah si Roberto Firmino uu u noqdo nooba toosa Mohamed Salah number 9 faals loo isticmaalo Sadio Mane wuxuu u baahan yahay inuu la shaqeeyo ciyaartooda kooxda kubadda cagta Liverpool gaar ahaan saaxiibadiisa Reds difaaceeda iyo golaheeda aad u xasilay haddii kulamada noocan ah ay natiijadan ku dhameynayso oo kuwii waaweyn u yaraan bareejo hal dhibcood ay ka qaadanayso waxa uu muuqataa in wali u tartami karaan horyaalka Premier League Klopp wuxuu ku xisaabtami doonaa ciyaartooda u soo laabatay oo ku jira xiddiga lagu magacaabo Naby Keita kaasoo ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan ee kooxda Reds ugu dambeyn Liverpool hadda waxa ay shaqeysatay saddex dhibcood oo muhiim ah maadaama ay fadhiyaan booska koowaad soddon dhibcood ay leeyihiin waxay ku xisaabtami doonaan ciyaarta Manchester derby natiijada kasoo bixi doonta iyo kulanka dhawaan bilaabanaya ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Everton Chelsea haday badiso Liverpool isku dhibcay noqon doonaan haddii Man City iyo Manchester United ay United badisana Liverpool kaliya ku noqon doonta hoggaanka horyaalka haddii bareejo ay galaan Liverpool iyo Man City isku dhibcay noqon doonaan mar kale marka Guardiola caawisna wuxuu ku fikiri doonaa inuu xoog saaro sidii kooxdiisa ay guul u gaari lahayd waad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada wixii soo kordho oo ku saabsan kubadda cagtana waad la socon doontaan oo subscribe saar channel-keena mahadsanid